उठता है। kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan, halkani waa Jubbaland TV, aniguna waxaan ahay Yaxya Cali Shukri. Haddaba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii dal jar oo hadahay oo kale aad toddobaadkiiba mar ka daawataan TV-ga Jubbaland. barnaamijka daljare ee TV-ga Jubbaland waxaan toddobaadkan diiradda ku saari doonaa howlgalladii u dambeeyey ee dalka ka dhacay, kuwaas oo lagu ciribtirayay kooxaha khawaarijta Al-Shabaab. barnaamijka inta aan ku guda jirno waxaan ogaan doonaa kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ka qaadanayaan dib u xoreynta dalka iyo dadaalkoodu waxa uu yahay. qaybta dambe ee barnaamijkana waxa aynu ku soo qaadan doonaa hadal jeedin midii ugu lahjada cadkayd ee lagula hadlo ururka argagixisada Al-Shabaab, fariintaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheikh Maxamuud u diray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. daawadayaal, barnaamijka waxa aan ku daahfurnaa warbixinno aan ku iftiiminayno howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka iyo xugo muhiim ah oo la xiriira fashilinta dhagarta kooxdan. guud ahaan gobollada dalkeenna waxaa ka socda dagaalo lagu ciribtirayo khawaarijta gobolkoodu sii dhacayo ee Ugus, iyadoona maalinba maalinta xigta ta gacanta argagixisada laga saarayo deegaano ay 10 sano ee u dambeeyey gacanta ku hayeen oo ay shacabka iyo deegaankuba dhibba aan u geysanayeen. ciidamada daraawiishta Jubbaland ee uu fadhigoodu yahay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa fashiliyey qarax ay argagixisada u maleegayeen inay ku dhibaateeyaan dadka rayidka ah ee ku ganacsada saylada xoolaha degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. walxahan qarxa oo ay ku rakibeen suuqa xoolaha oo ay dadyo badan oo xoolo kala iibsanayay ku kulmaan ayay uga gol lahaayeen inay ku baabi'iyaan shacabka aan waxba galabsan. ciidamada daraawiishta oo xogta miinadan goor hore helay ayaa qarxiyey iyadoo ay cidna dhibana u noqon. dhanka kale, ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaanka Quraacle oo ka tirsan gobolka Bakool, oo kooxaha khawaarijta ah ay dadka shacabka ah ku dhibaateyn jireen. ciidanka xoogga dalka ayaa cagta mariyey maleeshiyaad Al-Shabaab ka tirsan oo deegaankaasi ku sugnaa. tallaabadan ayaana ururka uga dhigan niyad jab iyo quus weyn. ciidamada geesiyada naftood horeyaasha ah oo ku daba jira xaraadiga kooxaha nabadiidka ah ayaa howlgallo ka kala fuliyey shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose, iyagoona cagta mariyey deegaano ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen degmooyinka Balcad iyo Afgooye. howlgalladan oo ahaa kuwa si xirfadaysan loo qorsheeyey ayaa lagu burburiyey fariisimo ay cadowga ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen deegaanada Jambalool, Baldooska, Basra, Cadadheere, Gaalgubo, Baqdaad iyo deegaano kale oo ka tirsan shabeellaha dhexe iyo shabeellaha hoose. ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey si wadajir ah isaga garabsanayay soo afjaridda kooxaha nafla caariga ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan. haweenka Soomaaliyeed oo ku suntan samata bixinta dalka xilliyada uu isgoysyada cakiran taagan yahay, iyagoo marxalado kala duwana kala soo dabaashay, ayaa waxa ay markaan u dhiilo dhaansadeen in dalka laga ciribtiro kooxda Al-Shabaab ee muddada badan dhibaateynaysay ummadda Soomaaliyeed. haweenka Soomaaliyeed ayaana ka qayb qaadanaya sifeynta dalka, waxa ayna garab taagan yihiin ciidamada kala duwan ee hubka u qaatay inay iska xoreeyaan cadowga argagixisada Al-Shabaab, iyagoona cuntada, dharka iyo adeegyada lagama maarmaanka ah u diyaarinaya ciidamada iyo dadka deegaanka ee ku hoolan soo afmeeridda koox wax ka badan 10 sano ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haysay. marwada madaxweynaha qaranka Sahre Cumar Xasan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar, iyo wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiije Maxamed Diiriye oo ku labisan dharka tuutaha ciidamada iyo macawiisyada lagu yaqaano dadka deegaanka ee ka biyo diiday dhibaatada ay khawaarijta ku hayaan lana baxay macawisley, ayaa kormeer ugu tagay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ku guda jira howl maalmeedkoodii ay cuntooyinka kala duwan ugu diyaarinayeen ciidamada la dagaalamaya ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. mas-uuliyiintan ayaa ujeedka kormeerkoodu ahaa inay ka dhabeeyaan ballankii ahaa in Al-Shabaab iska xoreyntooda loo wada istaago. marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwo Sahra Cumar
ayaa hoosta ka xariiqday inay haweenka Soomaaliyeed ka go'an tahay in la soo afjaro kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab, waxayna sheegtay inay diyaar u tahay inay furimaha hore ee cadowga lagula dagaalamayo tagto qaybna ka noqoto ummadda Soomaaliyeed ee u xidatay inay Al-Shabaab soo afjaraan. Intii laga gaarsan karo waa laga gaarsaday, waayo badan aan isla joognay, xalal la waayay inta u gaddi. Markii xal la waayay oo aan la kala tagaynin, war ma la kala tago? Ama ma la isku dhamaado ay joogtaa maanta? Waa la isku dhib qabaa. Waxaan leenahay aan maaragtay dadaal idinma dhibna, insha Allah inta dhiman aan dhammaystirno, aan soo baxno. Kuwa dhaawaca daaweysanaya, kuwa furun jiro tagnaya, waxaan la isu tilmaamaynaa ka hadlayaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Dagaaladan iyo dhibka dhacayana wax oo maalin kaliya dhacay maaha, soo baan joognay aniga dalka ka banaankaan joogay maalintii soo bee. Gabar Suudaan ay jirtay, gabar ilaa Suudaan ay jirtay oo shaqo qaran ka qabanaysa oo jaamacad uga soo baxday, Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan hayana waa u dhiibay, ha ka tegi korkoodana waa iri, ku kor suux xataa ku kor dhima gabaryay waa iri. Marka waxaan rabaa maama dhakhaatiirtana guwaabi oo Suudaanta noola hadal oo dadka noola hadal oo maama dadkana noo daaweeyo. Maamo, dadka waxa weeyaan aad Soomaali meel kastoo joogto waa taabanaysaa. Waxaan rabnaa inaan iskaga heshanno, ka midowno shaqooyinkaas maaratay guud inaan isla qabanno. Ta gaarka ah waaba maaratay gaaray dadka u tahay, tii guuday maanta joogtaa. Aad iyo aad u mahadsan tihiin, annaga waa idin garab taagannahay. Waxa laala wixii la qabanaya waa idin garab taagannahay. Aniga awalba maaragtay maamo guriga jirta ma ahaynin. Aad u mahadsan tihiin, wixii la qabanaya waxbaan ka qabanaa. meeshaad tegaysiin waxbaan ka tegaa, garabkiinaan taagana furunta daigaysiin furuntan tegaa. Cid aan uga cabsaya ma laha, cid aan uga cabsayno male, ilaah mooyaane aadana ka cabsamayno. Waxaan leenahay ilaahay soo hanuunsho intii ilaah noo soo habee qalbigooda toosi, wixii maaragta aan hanuun darro qaba, wixii dagaalka iyo dhibka maarata Soomaali ku wada, ilaahay ha soo hadeeyo. waxaan hadooba in ilaahu naga qabo, adaa casiise naga qabo. marka intaasay joogtaa waxa waaye kii dhintaadaa la xagga ku dhinta, xagga ku dhintaadaa la, laakiin dad dhib is hor taagan waaye. marka aad u mahadsan tihiin nimankaas maartay, waa labadaan taagan tahay, hadday isa soo dhiibaa waa mahadsan yihiin, hadday dumarkooda isa soo dhiibaa waa mahadsan yihiin. waxaan leenahay gabar afduubatayay naagaa qoorta qarsanaa ku hor taagan, gabdhahaa miyaa baxay aadaan qoorta qarsanaynin, aa ku hor taagan, haa cabsanaynin, ilaahay mogi aadana ka cabsanaynin. fiiri niman ilaahay dilana dhima maayo, furuntii inta soo dhaafeen oo nimankii furunta jira ka yimideen ayay guryahoodii ugu yimideen, magaaladii ugu yimideen, qoraga ugu yar oo meeshaas yaala BKM qoryaha waaweyn waaye, waxaan ilaahay celin, qof celin karta malaha. marka waxaan rabnaa inaan ogaano, foojignaano, qof dhima rabta cid ma dhaafayso. ilaahayna korkeenna naarta ma yeelo, naar adduunya naar aakhira ilaah korkeenna ma yeelo. ayagana maartay waxaan leenahay qalbigooda allah wanaajiya, hadduu qalbigu wanaagayna rabbiyow naga qabo, adaa waxbartay ilaahu naga qabo. waana maaragtay ilaahay anagoo maarata micigeenna yahay, aan iska dhici doonaa insha allah. wasiirka haweenka iyo xuquuqda insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriya ayaa dhankeeda sheegtay inaysan joogsan doonin ilaa ay gaarto jiidda hore ee dagaalka. hoggaanka ugu sarreeya ee aadaha dowladda haweenka nagu matala si gaara guddoomiyaheenna, meeshan waa goobtii koowaad oo burka lagu dubaayay laguna rusaynayay sabaayadda loorarka lagu xiraayo. waxaa dhiman goobtii kale oo aada ogeydeen oo lagu diyaarinayay toonnada, timirta, sasinyaryaasha, go'yaasha, macawis ley iyo tuutayiyo naga horeeyo inaan u wada tagno annaga goobaha ay ku jiraan oo tooshkii leh oo sasinyarigii leh. iyadana maalinteeda la soo aadayaa, diyaaradaha waa noo raran yihiin, waa soconnaa sidaa u sheegteen waaye. hoggaankeennana waa idinka, goobtii koowaad marka indhihiinaad ku aragteen shaqadii inay socoto haddii allah awooda la ogolaado, ilaa meesha ugu dambaysana sidii aad nagu hogaaminayseen baan u gaarsiinaynaa. Marwo Sacdiye Yaasiin Samatara, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, ayaa sheegtay inay u taagan yihiin xoreynta dalka, ayna garab taagan yihiin ciidamada naftooda u huray badbaadada dalkooda, iyadoona bogaadisay haweenkii isku xilqaamay garbistaaga ciidamada jiidda hore ka dagaalamaya. marka ugu horreysa intaanan hadalka gelin, aniga waxaan rabaa inaan maanta aragno oo ayna arkaan waxa aan xirannahay maaha dhar aan usoo xiranay xarago,
وادركي مع وسليدة أو أن جرب تاجنا هاي رجع سو استاج يقع سحل قامي دركي أي حرنايان إنا ما أنت أنا جرب صار نوت هاي رجع عيدا كاه درب جا استاجنا إنا أن مرض هذا لقى شن هاي تاسع يا وحي عطينا سا إنا جرب تاجنا هاي رجع نجاه رجع شيء ده ركوشرة ما دام أنا جا أن قريج أن وذن وحن وجمع هاد علينا يا قبلها إسكح القامي أو راشين كمان تمشان رجع هذا وجود يارنا يا waa aan rabaa in aan hal tusaale ah reer muqdisho aan maareeytay siyo waxaan ka soo jeedaa Puntland waxaan ogahay waxa iska saareen al shabaab waqti hore qaybta koowaad iyo qaybta labaad iyo qaybta saddexaad run barka idin sheego dumarka ahaa sababta aan u leeyahay dumarka ahaana waxay ahayd inta aad diyaarinaysaan meeshaan u taagantahay ay u taagnaayeen waxay wadeen biyihii waxay wadeen daawada waxay ka horeeyeen ragga marka boqolkiiba toddobaatan iyo shan dumarka ah labaatan iyo shan bayba rag yihiinba haddii marka aydaan bixin oo aynu dhaqaaqin oo aynu diyaaradaha raacin ragga waxba ma soo samayn karaan marka runta la sheego qori waa la ridaa laakiin ninka dhaawacmay gabadho inay qaado ninku waa sidaa waxa gaajada markay qabato waa inaga dadka la rabo inay maaragtay ay cuntada u qaadaan marka qofka kaa sarreeya ama kaa hormaray ama hortii soo jabayna tusaale laga qaataa waxaan tusaale idinku soo qaadayaa reer Puntland waxay ahaayeen dumarka runtii sida maanta aad u taagantiin dadka u taagnaa marka ani waxaan caddaynayaa maanta oo aan aaminsanahay inay dhacayso meeshii Puntland ay iska xoreysay in gobolladan maanta ay nimanka cadowga ah laga xorayn doono marka waxaan leeyahay waxay garab taagan waa marwada madaxweynaha waxay u soo istaagtay dharka u soo xiratayna waa dareemaysaan inaysan jirin qof ina ka haraya qof gadaal haraya uusan jirin sababtoo ah lama xirin jirin lamana istaagi jirin maxaa keenay dadka waxa keenay ciyaalkeena yareerka horteena lagu gubaayay waxa keenay jeneraal hadhin nabadoon hadhin qof allaale iyo qofkii magaclaa marka la soo qalo maadaa lagu daynaya waxa ogaataa muqdisho inay ku jiraan layna kuna imaanaya haddaynu dhaqaaqinaynu jiidda aadin waxaan leeyahay ragga ina ka maqan inaad daba joogno laakiin anigu qofka la hadlaya maaha nimanka jiidda jira waa dumarka haddaydaan istaagin waa gablanay wiil baa ina ka dhintay nin la yaqa maalin walba waxaynu ku jirnaa baroor diiq inta shahiiday inaan loo istaagayn oo aynu baroor diiq samaynayna inaynu awood aynu gacanteennu ku wadanno innagoo raashinkii irbadii iyo galo wadna wixii lagu duubayay ragga dhaawaca waa inaynu jiidda aadna marwada madaxweynaha kusoo dhaweynaya waxaan ina leeyahay aynu dhaqaaqno oo ha la arko dumarkiiyo socda reer muqdisho is-xoreeya balanteennu waa shaqa maaha waa in la arko in gabdhaha reer muqdisho ay la mid yihiin gobollada kale oo istaagay waxaa xusid mudan inay haweenka soomaaliyeed qayb weyn ka qaateen howlgalladii wadajirka ahaa ee dhowaan dalka ka bilowday iyagoona qaarkooda ay qoryaha qaateen halka haweenka kalena ay ciidamada ka caawinayeen adeegyada muhiimka u ah ciidan dagaal gelaya waxaa muuqata in guluf aan gaabis lahayn uu dalka oo dhan ka socdo iyadoona dagaalkan uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku dhawaaqay uu u muuqdo mid ku soo dhammaan doona guul ay mahadiyaan ummadda soomaaliyeed madaxweynaha qaranka mudane xasan sheekh maxamuud oo dhowaan ka hadlayay janaasada taliyihii booliska gobolka banaadir allaahu naxariiste jeneraal farxaan maxamuud aadan qaroole ayaa sheegay in ay kooxdani ummadda soomaaliyeed dhibka ku hayn doonin wuxuuna carabka ku adkeeyey in maalmo tirsan ay u hareen kooxda ugus dhanka kale dadka la macaamilo ayuu uga digay isagoona qiray in qofkii nabadiidka maxkamad u aada ama lacag baad ah siiya oo iyaga la mid yahay talaabana laga qaadi doono darti rabbi iyo tooda ayaa meesha ku ekeeday waqtigooda ilaahay waqti inaanu ku dareynin qof walba horey ayuu ilaahay noogu cadeeyey qof walba maalinteeda iyo saacaddeeda inaan saacadna lagu dareyn saacadna aan laga soo horumarinayn wiilkeenna Farxaan iyo raggii kale oo la jirayba iyo intii naga dhimatayba waa shuhada dab ah waaye waqtigoodii ilaahay uu qoray ayaan meesha ku ekaay asbaabtu siday doontaa u ekaato laakiin saacaddaas uun inaanay dhaafi lahayn oo toodii ay meeshaas ku ekayd ayaa xaqiiqa ah annaguna muxuu ahay qadaha rabbi ayaan ku qanacsannahay oo muxuun ku yidhaahday aan aaminsannahay u ducaynaynaa in ilaahay muxuun ku yidhaahday uu samri iimaan ahladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dhammaanteenba ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto nin dhallinyaro ah janan ah dagaalka nimankan lagula jiraahay dowrka uu ka tagnaay iyo meesha uga jiray la wada garanayo ahaa nimankanna waxay yihiin hadda isu tilmaami mayno
oo maxawna fasirmeen cadaw waaye cadaw ummada Soomaaliyeed waaye cadaw dalkaan waaye cadaw dadkaan waaye cadaw dadkaan diintiisa waaye diintay cadaw ku yihiin dadnimaday cadaw ku yihiin dalkay cadaw ku yihiin dadka jiritaankiisa ayay cadaw ku yihiin intaas cadaw ah ninka u bareeray markaa inuu ka hortago oo naftiisa u biimeeyo ilaan dagaal haddaad aado inaad soo dhimanaysa inaad soo noqonaysa labadaba waa suurtagal laakiin inaad soo dhimanaysa dagaal haddaad aado waa ku tala gashay marka ninka dadka ku dhiirada oo maalin walba taagan oo hadda uu ugu dambeeyey wiilkeenna muxuu ahay Farxaan oon janaasadiis ku dukanayn oo odagii maxaan ku idhahdaa nabadoonka ahaa ee la yaqiinay cilmi hagar oo muxuu ahay maalin dhaweyto uu muxuu ahay oo ku dhintaa soo qorsito oo dagaalamaayo nimanka la dagaalamaayo dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa geesinimada dhabtaa taas waay ayagaa shahiid ah oo diinta inay badbaadiyaan oo dadka ay badbaadiyaan oo jiritaanka ummaddan ay badbaadiyaan oo dalkan ummaddan muslimiinta boqolkiiba boqol muslimiinta ay leeyihiin magaciisa iyo karaamadiisa iyo jiritaankiisa ay badbaadiyaan kuwa u taagan waa kuwaasaa kuwa maxaa ku iraahday shuhaadada dhabta ah waxaan u baahanahay maanta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed haddaan nahaybo yaa cadow ah inaan isweydiinaan u baahanahay maanta waayo cadowga ay leedahay ummaddan inaan isweydiinaan u baahanahay Soomaaliya maanta yaa cadow ku ah dowladnimada yaa cadow ku ah dadkan jiritaankooda inay jiraan ay ummad jirta ahaadaan qaran ahaadaan nation yaa cadow ku ah oo diidan inay cibaadaystaan oo diintooda ku toosnaadaan oo masaajidda camiraan yaa cadow ku ah oo diidan oo masaajidda Ilaahay cabsi laga qaba daraaddeed ay u camirmi lahayeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee duruufta iyo maxaan ku iraahdaa muxuu ahaay qadaha rabbi uu keenay ee abaartu ay ku dhacday ee miyiga ku gaajaysan ku haraadan ee walaalka kaloo Soomaaliga oo muslimka ah ama midka caalamka jooga ahi uu rabo inuu u gargaaro oo biyo gaarsiiyo oo raashin gaarsiiyaa ka hortaagan cadow kale may ummaddan leedahay qof hooyo iyo ilmaheed haraadan waan sheegi doonaa magacyadooda afar cunug oo isla dhalato dugsi qur-aan u socota nimanka dilay waay maalin dhaweyto on the record sawiradoodii lahaayaa meydkoodii lahaayaa afar wiil oo yaryar oo isla dhalatay oo hooyadii ay u soo dirtay orda maanday muxuu dugsi qur-aanka aaday tiri nimankii jidka ku dilay nimankan waa cadow dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta dadka shaki uga jiro shabaab inay cadow yihiin in kalo walaalayaal waa dhunsantihiin ilaahay ha idin soo hanuuniyaan leena ogow shabaabka wax qarxinayo waa cadow kan ku taageerayana waa cadow baasada siinayo qarinayo guriga dejinayo qalbiga kala jira cadow waa meel dhexo oo la istaagaahi maanta Soomaaliya kuma taalo ama shabaabaa tahay ama kan shabaab la diriraayaa tahay meel dhexo la istaaga kuma jiro shabaab qora qaado kula dirir maxaan ku iraahday dhagax kutu waxaad kula dirir karto gurigaaga ha ka ijaaran gaarigaaga ha ka ijaaran meesha uu jooga ha tegin ka leexo afka dadka u sheeg carabkaaga kula dagaal wadaalika adcafu liimaan tii ay daba socotaa taasi xumaan waay qof bini aadan ah dad qof ki dila qof dunida oo dhan asoo dilay ayuu la mid yahay qofkii qof nooleeyana ummadda oo dhan asoo nooleeyay la mid tahay intii aan ku haysanaa marka nimankaan bal eeg wax kale iska daa dadkiina waa dilayaan qof ma dilayaana tarab tarabay u dilayaan naftiina in la badbaadiyey diidan yihiin dilka ka sokow xabad kuma dilo hayaan qarax kan iyo kuma dilo hayaan baahiyay ku dilo hayaan dadkii majaaca inay dadka ka dhexa kacday ku dilo hayaan laana raashin la wado oo aan muraad kale loo wadin oo nin jeebkiisa inta ka bixi baaso uu ku bixiyo ka soo gado yiraa walaalaha dhibaataysan oo duruufaysan hal gaarsiiyo u jidka u taagan yahay diidan yahay magaalada Baydhabo masalan soo qaada
وجمهورية دم سيدا لباب قول إيسيديتن كون أو قفوايا ددوينة هددقن إيه قريا كله إلا يقان مقادة بيدا بقى سدح بقولو كون وحيراك دم تضواب بقول إيو كنتن كون أو برك عيال أها جوغة قبيل إسدرر كما سو عررن عدو سو دولو دبد كيم دا كما سو عررن أبار واكود عدوارن لكن ميشو دا وحلوغو جي كري ديغان دو دا وحلوغو جي كري qarkood meelaha ay joogeen ilaahay wuxuu qadaray inuu roob ka da'o waa beeran waayeen beerihi beerta saad u beertid baa sakeena la yiri ilaahay idku dhaariyay ee dadkaasi intan isku soo galna waa isku midab egnahay waa Soomaaliyan ku wada hadalna miya intan isku soo galna meela isku soo galna malaha ninka mabda'a qaba meela iska soo galna mala qofkan korono qaba hadii la soo kama qararin ayaanti dhaweeyto ya korono qaba hadii la hebala korono qaba hadii la soo kama qararin nimaka soo ka qarreena u dhawaameyno wax ku darsameyno meeshii joogan tigin beyno maxkamadooda iyo business dooda iyo wacdi kooda iyo shirkooda iyo maxuu ah meel ay joogan tigin meen yaan la tagin yaan loo dhawaanin meel ay joogaan yaa tigin geesiyaasha kuweyna ah ee dagaalamaya ee duruufo adag ku dagaalamaya bal nin fiiri aan mishaar qaadanin hadda awal askarteenna mishaarku waa ku yaryahay iyo dhaqaaluhu waa ku yaryahay iyo sidaanaan dhihi jirin maxaa soo baxa hadda kumanaan soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oon mishaar qaadan annaan rabin ee nin walba gurigiisi saaka inta muxuu ahay cambuuladii holi kara inta kasoo cuno qorigiisi soo qaatay dadnimada meeshaasi jirtaa midaa dhuumanaya shabaab beeso ula dhuumanaya beeso u wado haa telefoonal ii soo dir aniga ha waa cabsa caqiidadiisa wax u dhimay laana maalinta u dhimalahay inuu ka soo horbarayo aaminsan yahay maalintii ilaahay u qoray oo u dhimalahay inuu ka soo hormari karo shabaab dhimashadiisa ka soo hormari karo aaminsan yahay kama soo hormari karo maalinta dhimalahay umbaa dhimanay ama shabaab beeso ula garguuro ula dhuumo ama qora qaada shabaab la dir maalintaadi aad dhimanay leh kama soo horum inaad qor qaadatid daraadeed dhimashadaadu uma soo hormarayso inaad lacag laaluusho xaaraan ah shabaab oo dad lagu dilaayo dad lagu qarxinaayo oo dad lagu nahbaayo inaad shabaab ula garguuratood ula dhuumatana ku badbaadi maysid caqligu ha noo soo noqdo xisku ha noo soo noqdo adduunyadan maalinaad leedahay maalintaadaad dhimanay sharaf iyo karaamo ku dhimo ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo ilaahay dembigooda ha dhaafo ilaahay jannadii firdaws ha ka waraabiyo abaal allah ka waraabi ummadaanay abaal u galeen oo naftooda inay u bixiyaan ay go'aan ayagu ay gaareen lama khasbin laguma riixin laguma waxayn ayagaa go'aan gaaray fiiriyey ummadaan inay culayska saaray dhibka saaray ka dul qaadaan boqolaal kumanaan waaye kuwa naga dhinto naga baxmaano kuwa nool weli soo taagan oo taagan mathalan usoo qaadanay muxuu ahay general muxuu ahay farxaan magaan sheegayno ama nabadoon cilmi hagar aan sheegaynaay mathalan usoo qaadanayna waa kumanaan dadka u taagan ama ku dhintay qaarkood qaarkoodna weli u taagan yahay oo maxaan kora kor u hayo muxuu ahay kelmadda saxda ah ee muxuu ahay islaamnimada waxaan rabaa marka ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cadawaa hal laba ma aha laba cadow madihin hal maanta soomaaliyada maanta berri wixii ilaahay ka dhigay noqon doontaa insha allah maanta soomaalida jirtaa cadawaa hal waa shabaab shabaabka qaraxyadan oo hotel xayaa dadka ku laayay oo 14 oktoobar muxuun ku raaday dadka muxuun kura ku laayay kilomitir 5 iyo maalin walba saas u laaynaayo oo qarxinaaya ki qarxiya bas ma aha qaraxa shabaab ma soo candhuuf meel uu ku tufay ma aha baas uu ka soo bixiyey dadu u ijaaray meelow ka keenay lacagaa lagu bixiyay dhammaan wiilasha shabaab jooga wiilal taajirin oo milyaneero oo xisaabaad ay ugu jiraan ma aha cali dheeraha meelaha baqbaqlaayo shaydaanka iyo hebel deeriyaha kasii mujrimka kale oo kasii weyn bangiga baase uguma jirto baasadeenna waaye marka kan qaraxa isku xirxiraya dambiile ah baasadii lagu soo gaday qaraxaasna isku xirxiray kii bixiyay dambiile ma aha waayo qofka loo sheegaayo
وعقلكيس أو أقبالك هرو دمبيلا تاي أذاك وين لأن هذه العقد هذا ديب لأن كان قرح سكحير مهيل لحين هذه واي متكوين كان العقد ديب أيو وهذه دمبيلا كوباد وهذه لأن نكا وحو قرحية مهيل لحين هذا هذه العقد هذا ديب لحين نرشا هي دمشدا إلهي يا هايو أبو هبل ما هايان يعني لو كتسو من تاس وعقيدة يران واي وحوى الدين يران واي إن أتساس أد محوى قلبك على إيقشو وأد كوفي قرتو إن أد إسهل اللي بتوت قار إسكتور نقطة ماشي كل جرتو إن أد حيالة ديسو إس إراليسو نفتا هذا سيدي الله يسعدك بتبادك أتكون بتبادك لكن نفتا هذا كم بتبادك كرتيد كم قفود نفتو إلا الله يو تهذا كم بتبادك كرتيد عدودار ومقوم إنستاس شرعيا مالا تقول بنان تمرة نفتا إذا بتبادنا مرك بقول خاص قفود إلا الدلو أيام حانك ورا ذا أن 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 نفتا إذا كم بتبادنا منا كم بتباديو هيس عدودارنا أمرها منطق مالا يكون سلا يسنتا حكمة إسارن تا ملك دين معه عقل معه وح أي تهاي لما يقان أنا جا شبابا إدلاي سئول إدلا لكن قرحة أو زابطة كل الله بسديس ينديبا دتك الصومالي هذا ملك سوء الجوتين ولا ريال كعة قلبك ككعة وهردان هردان كبحة رياضة إسكدافة الدنيا ساس لقمة راديو آخرنا إسكبت دافبو maanta waa ku celcelina Soomaaliyada maanta joogta ee Ilaahay dadkii noolay oo zamanka joogay anaga inteenaan intana la mid ah oo Ilaahay naga dhigay hal cadaw ay leedahay waa hal cadaw cadawgaas shabaab aan la yira macnaheeda kan qarax sameeynaa kelima shabaab kalkaal baasbixi gurki ijaar baabuurki ijaar usoo iibi baabuur ka iis ka sii iibso baasan keenow haade xagga ka dhac inta yeel walaalka Soomaaliyeed oo muslimka ah oo shabaab kalkaal han noqonin cadaw waa hal waa shabaab qalbigaagu wax ku jiro ma xukuno maxay nahnu nahkum bil dhawahir wallahu yahkumu sarayr waxa qalbigaagu ku jiro marka shabaabka la hadlaysay iyo waxaad kala hadashada yaqaan laakiin anaga aan la hadashay u jeedna شباب كلا لا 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 سوماليي ولا ريال شباب هل لقى فوقه هل لقى فوقه هذا معناه فيزيكالي ديستنس هل لقى فوقه هذا لبا كيلومتر هل لوجرس هذا معه لا معه لقن كيس هل لقى فوقه هذا معامل كيس هل لقى فوقه هذا هل لقمن هل معاملن وحكو درسنن kalleexo ha u tagin meeshu joogaa joogsan ila naftaada ba qatar ku jirtaa meeshu u joogaa dad joogtay in lagu duqeyo ba qatar ugu jirtaa iyo in operation laga soo kor degto oo commandoska ay ka soo kor dhacaan meesha lagu waxayaa ku jirtaa waa u sheegayna dadka Soomaaliyeed mar kale waa ka waaninayna waa uga aqal celinayna waana uga digayna cudur daar ma lihid madaxweynaha jamhuuriyadan ahay la eeguma ima karo la igalama hadli karo قف شباب هرت سيدس بالله عايزتو تو سعر قرار ديرا لساقة تلاحالي قف بشباب تو مديس عيسوك محكمة ديسو ما يقولها انك اوالو يروا كو قصباناي محكمة ديسو تقي اهل وسهلا شباب واي مشور راك بحو عذر دار ملاحن انا اللي ايقو اما كرن شراكيش امني قان لوغو تقي كرن نكي اوغو تقي ساقراشيك امرورو او شاقن هدن واكو علينينا نكي ان شباب الدبس عضاي واد شباب كالكال نبادون ماها حلبان ماها maxaan ku raadayay walax kala ma aha wasiir ma aha waxba ma aha waa shabaab kalkaal shabaab xirnaq daba socdo waa la dulmina ma aha la dulmina ma aha shabaabnimo inta lagu eeday maxkamada lagay waxba inta lagu eeyo soo daayay socda la yiro baladkooda soo aadeen system aan leenahay maxkamadaas waxay xukuntaa u xukuntaan u aqbaleena juhdi iyo dadaal ayaga laga rabaa iyo inta baarista iyo muxuu ahaa shaqo shaqaysa laakin nidaamka sharciga waa mareena noogama adkaan karaan shabaab inaanu nidaam sharci ah maraynin oo sharci darro ku socdo noogama adkaan karaan ka fogaaw xushma iyo karaamo iyo qadarid iyo kuma lihid shabaab inaad ag joogtid daraaddeed by the time waqtiga aad shabaab u tagtay ood la joogtid
وحاد بير دريسي حقوق ذا دي أقو وأن هندذا إيوالي دلا إيدولد إما إلا علي كرتماعانو هاد دل كرتم يقول قبو بلاي لا سلقب بلاي معها وقال له وذا قبا أنا قد ما تحديثا عقيدة ذي نعن إلا علينو معالين تاد إما لهذا إما ناي ولا لك صوماليه دو ساعدنا لقودري ما ساعدنا لقا دبنك ما ساعدنا لقود صهر مري ما ساعدنا لقا دبنك ما بس نمكم حين هو استاد ليرنا انت زيرتها لنا وحير انا ليرنا ان لنا ان ليرنا الى اذن كيس وكا اتكاننا وانا كا ادغناي وكا تيرا بدناي وكا خوق بدناي وكا خوره بدناي وكا اتكاننا شباب ان كا اتكاننا الى اذن كيس لسكم هاي يي نغ دهران له وقتي او كا اتكانيو نغ دهران ان سو غابن نمكا شباب ليرا مالمهود وا ترسين الى اذن كيس كو لما صدح وا ترسين مال ما جيرتان كو بس انغا وباهن له ان ان فهمنو امنو كو قنعنو مال مود اني ترسين ان ان ددجنون هول ودمهسترن وحدان هورين هبار لوما درسدا ليري وا نمكا اسمه هورينه يي نغ دبا دهران ان عياو ان وركود اسكا دمهين ادي ادا وماستين مركله مركله اي مركله الهي دنبغود هداف سؤاش مخو هاي الله افضودين قبرك الله واسعيو ايغا اي انت قضيه اي ادنتن ادمتو دنبا إلهي يا يور أهلدي إقرابدي أمد الصومالين سمري إيمان الله أنك ورسي وطهي دابضيال وحين تاسي نوغي إقبرامج كيني دلجر وتدواد البحل كان آتك دابطان يدون برامج كآلا باينو كسو قادنو أرمها أمان كالا دقال لونك أرقق حسادا إيا طب برادا إذا ماذا كالدوغن إيا قلب كسيدا تاني برامج كان مدلم إذا إنتا إنو كوكل مدونو وحن إذا لين نهي نبات قليو lagu hirtana hay askari daadana hay dal jirgeesiyana hay dugsi lagu hirtana hay